magaalada muqdisho oo aan iyadana dhawaan booqday dadkii aan kula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee soomaaliya mudane aadan cabdulla cusmaan oo dadka intiisa badani ay u yaqaanaan aadan cadde mudane aadan cadde rasmiyan waxa uu degan yahay beertiisa oo ku taalla mushaani oo u dhow jannaale markaan muqdisho kula kulmay waxa uu ka soo laabtay socdaal uu dalka dibaddiisa ku tegey waxaan aadan cabdulla cusmaan weydiiyey bal markii ugu horreysay sababta ku dhalisay inuu siyaasadda ku biiro waxaa igu dhaliyey soomaali qabiil qabiil inay ka baxdo oo yacni isku mid ay noqoto inaan wax ka shaqeeyo yaa igu dhaliyey intii aad siyaasadda ku jirtay waxaad ka gaartay jagada ugu sarreysa oo waxaad madaxweyne ka noqotay dalka soomaaliya xilal kale oo kala duwana dabcan waad qabatay muddada aad siyaasadda ku jirtay ma xusuusan tahay go-aankii kuugu adkaa ee xafiiska kugu soo mara ama dhibaatadii kuugu badnayd ee aad kala kulantay maamulkaaga siyaasadeed muddo dheer baa ka soo wareegtay markaa yacni wax alla wax iga hor yimid oo yacni ama aan ku farxo ama yacni aan mudrun ka noqdo ma xasuusto xaqiiqada walaakiin yaa anigu dadaal un baan hayay intii horta s waxaan qortay anu 1944 bishii febraayo yaa qortay waxaan ku dhaartay soomaali ninka aabbahay hooyada ay dhaleen iyo ninka haybi ugu sheegay inay isku kamid yihiin marka cadaaladaas iyo qabiildiiriddaas yaani anugu s y r ku qortay waxaana qoray anugu yacni berweyne inaan qortaan uga soo tegay oo xamar ka qorto cabdullahi ishe asaguna yiri iisoo qor marka awalan leegadii waxaan ahaa anugu nambarkii cabdullahi baan ka dhigay nambarkii 29aad ka horreysay intii qoratay anugu nambarkii 30aad baan noqday marka haddee anigu waa shaqeeyey intii sabarsida waa shaqeeyey ilaahay baa iga sarreeya laakiin wax eem oo gooni aan lahay oon ahayn yacni soomaali inay isku mid noqoto ku dadaal kontribuire waxaan ahayn ma jirin hadda dalka soomaalida waxaad ka warhaysaa dhibaatooyin fara badan inay ka dhaceen intii aad ka shaqaynaysay maamulka amaba soomaalida oo dhan aad madax u ahayd ma saadaalisay oo maamulka jira iyo dadku siday u dhaqmayaan marna ma istiri dagaallo xoogle iyo sokeeye ayaa sidan u dhici doona maya ismaanan dhihin ismaanan dhihin maxaa jira xaqiiqada todobadii sano oon bresentaha ka ahaa xaalku waa socday yani inkastoo qalad uu dhacahayay wax weyn oo dhaco yani mxu aan waxaas isku aan yani aan isiraacamay saas noqotaa ma jirin hadda ummadda soomaaliyeed maxaad u soo jeedin lahayd oo tale iyo tusaale ah waxaan soo jeedin lahaa inay yacni nin walba oo soomaaliya inuu meel dhigo wax isaga maslaxadiisa khaas ah maslaxadiisa khaas inuu meel dhigo oo wax walba ku hormariyo soomaaliya yacni heshiiskeeda iyo walaaltinimadeeda inuu wax walba u huro heshiiska soomaaliyeed iyo wadajirka soomaaliyeed mudane aadan cabdulla cusmaan aadan cadde oo dhowaan aan kula kulmay magaalada muqdisho aadan cabdulle waa madaxweynihii ugu horreeyey ee soomaaliya 7 sano ayuu dalka ka talinayey si nabad ah ayuuna xilka uga degay kadib markii doorasho looga helay intaa kadib waxa uu weligii ku noolaa dalka gudihiisa haddana waxa uu degan yahay beertiisa oo ku taalla meel u dhow mushaani oo ah tuulo ku taalla jannaale agtiisa
taariikhda subhana sahawiye subhana sahawiye subhana sahawiye subhana sahawiye.